من اين انا مرينا اين انا مرتم حيتشتك قومن استقامه ده معناه دو ما هدا ببر دعيه ما نبي محمد باو حلي كل ابن ادم خطا وخير الخطائين التوابون ادن هو اللي بيوقفه ومن طبعنا قف وين قد دعيه لكن كو وقف وكدعه وحوف في عن باليدي كو توبد دبوده الى هيب محين يدي فاستقيموا اليه محكو حجه واستغفروه بالهي فاستقيموا إليه واستغفروا كقم من هذا تشتك الرب وهديبة وحيد كان دعانا محي واستغفروه معاد بن جبل مركو لدردار بي نبي محوكو يلي اتق الله حيث ما كنت ورميل كستوكت الرب قاك عبسو هديبة وحكاح مادانا وأتبع السيئة الحسنة تمحوها ونكد بقي هما كان دعايا دا مصحيسي إن الذين اتقوا إذا مسهم إلهي وحلي إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون كوا لك عبسك يقوم منات الغوية قانو حار قودي هذه طائف من الشيطان متسعدوا الشيطان هدو صامره خواطر شيطانية وحن في عينين بها ديك صعدعان تذكروا إلهي بحصوصتان فإذا هم مبصرون بإلهي سوابقوا يوحقيا aan soo koobnay inaynu toosnaanay inaga daniino ugu jirta fawaideeda waxa ka mid ah nabi maxamed wuxuu leeyahay ixfad ilaaha yaxfadka ilaahay ilaaliya jidkiisa iyo diintiisa ilaaliya maxaa ka ratibmaya adigana ilaahay baa ku ilaalinaya haddaad salaada ilaaliso shaqo lagaaga eriyo ilaahay baa ku ilaalinayo shaqo ka fiican iyo khayr ka fiican ku siin haddaad se tidhaahdo salaad iyo shaqada dee shaqada laga tegi karaya haddaad tidhaahdo haddaad tan rabbi dayacday ilaahayna waa ku dayacaya waxba ka keeni maysid meeshaad isku siina mayso asalku waxa weeyaan ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday haddaad isaga ilaaliso ixfad illaaha buu nebi maxamed ku leeyay war ilaahay ilaali natiijadu waa maxay yaxfadka allah ilaahay baa ku ilaalinaysana waad ka helaysa وحاو نبي قوينا ليه من صلى الفجر منك صلاة الصبح تكاده رواية مسلم ابن ماجة نمحولي من صلى الصبح في جماعة صلاة الصبح منك جماعة كتكاده فهو في ذمة الله ابن نبي كاسي وحو كتر إلهي بلكي انشور نسكي من صلاة الصبح جماعة كسو تكاده هداد دب دبتو بلا يكو قد عيسي اسكا إلالي وانشور نسكي ربيعت كتر تهداد كور وريكتو waa mushkile idan haddaad ilaahay ilaalisay oo salaad subax intaad timid jamac tukatay ilaahay dimadii baad ku jirtaa cidina wax kuma yeeli karto cabsan la gal walaa cid kale caruur baynu u baqaynaayo kuwa kan war haddaad adigu qumanaato ilaahay tiisa hayso ilaahayna ubadka wuu kuu xifday ilaahay fii suurati kahf muxuu inoogaga waramay nin dhintay oo saalix ahaa ayaa ilaahay nebi iyo awliyadiisa mid ka mid a isugu soo daray si ay caruurtaa kanzigooda yare aan uga lumina loo ilaaliyo khidr baa la soo adeegay markaasaa nebi muusena lagu soo daray dabeetana derbigii dumayey bay u yimaadeenoo way dhiseen laba agoona hantidood baa ugu jirtay oo aabahood dhintay waa u dhiseen markuu ka warramayey khidr ee ilaahay inooga warramaya muxuu ku tilmaamay wa kaana abuuhumaa saalixa baa la yidhi maxaa loo ilaaliyay labada tan aabahood baa ahaa baa la yidhi maxay saalix ahaa haddaad adigu saalixtay ha warwarin haddaad si adigu warwareega tahay kuwaana khatar baa usoo hoyatay haddaad adba warwareegayso kuwaana khatar baa usoo hoyatay laakiin salaaxaagu salaaxul aabaa ayaa ilaahay ku xifdiya maxay abnaada rabbi ku xifdinaya idan haddaynu toosnaano akhriya adduunba waynu liibaanaynaa haddaynu toosnaan weynana waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shayطaanan fahuwa lahu qariin waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka ninkii waman yacshu ninkii habeeno ka yeesha baa la yidhi ninkii habeeno ka yeesha si fiican u arki waaye ilaahay dikrigii ka indhalaada nuqayid lahu shayطaanan fahuwa lahu qariin baa ilaah yidhi shaydaan baanu u xidhnaa
dabeetana kaasaa saaxiib kuu noqon. Haddii shaydaan lagugu daba xidho iska war, awalba taadaad u taag lahayd. Mid kaloo ka daran haddii laguu sii xambaariyo waad lumi. ilaahay baa wuxuu leeyay waman acrada can dikri, aniga xuskay ciddii ka jeesata, fa ina lahu maciishatan danka. waxaynu salaad iyo cibaadiya wanaag uga tagnay, waxaynu salahay wax kororsada, ilaahayna wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiyaan gelin. waa laga yaabaa adduun badan inaad soo hesho, laakiin inuu adduunkuba ku gubaabay u badantay. ribaad soo qaadato gurigaagu baa dumaya. bal u fiirso inta badan ninka ilaah iyo rasuulkiisa dagaal la galaa, ilaahay dagaalka meel aanad ogeyn buu kaa qabanaya. waa laga yaabaa in gaadhiga iyo intaanaad wadwadato, laakiin meel kalaa lagaa qaban. islaantaa lagu itixaab, caruurtaa lagu itixaab, balaayadu meel kulebay kaa geli doontaa. rabbi ninkii la dagaalamo ka badin kari maysid. aakhirana waxaad iman doontaa baa ilaahay leeyay adigoo indhala aan waxba arkaynin. qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira. ilaahu maxaad ii soo xaadirsay anigoo indhoola ah, waa indhaqabay adduunka markaan joogee. qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. jidka siraad baad adoo indhala isku soo maqiiqi, awalba jid khatar u aha. bal adoo indhala-aana ku darsada qiyaas, waxaa la yidhaahdaa aayaadkaygaa kuu yimi, dabeetana waad ka tagta, maantaadna waa lagaa tegay baa la yidhi, waa lagu ilaabay. ayuhal axiba, haddaynu jidkaa nolosheenna ku ilaalinno, nabi maxamed baa wuxuu leeyay ninka hamigiisa hami qura ka dhigo, hamiga aakhira ka dhiga, ilaahay noloshu wuu ururiya. ninka hamigiisa hami adduunye ka dhigo, adduun iyo xoogsi iyo shaqe iyo halkaa uun ku ururiya, kaas buu nebigu yidhi farraq allahu shamla, ilaahay baa ka kala daadiya. wajacala faqrahu bayna caynay, indhahana faqri baa loo saaraa, un waa ka kala qubata, unoo indhahana faqri baa u saaran. walam yu'tihi min addunya ila maa kutiba lah, adduunna kama helo intii loo qoray mooyaane, wax kale ma helo. ninkii aakhira hamigiisa ka dhigana, ilaahay adduunkiisana waa u ururiya. man jacala alhumuuma hama waaxida hama almacaad kafaahu allahu saa'ira humuumi, ninka hamigiisa hame aakhira ka dhiga, ilaahay baa humuumta kale kaga filaada. ninkii humuumta adduunye isku tiro badayaana, ilaahayna waa ku sii daaya dooxooyinka adduunye, miduu doontaba naftu ha kaga baxdee, siduu ximayo unbay mid naftu kaga bixi doontaa. idan ayuha alaxiba, toosnaanta faa'iidooyinkaas aynu ku qabnaa. warku hadduu bato intii hor uu idinlow siinaya war badanina wuu ii hadhay, laakiin dhowr kelmadood baan idinku soo koobaya. ilaahay qur-aanku wuxuu inoogu sheegayaa wixii inugu kaalmayn lahaa se inuu toosnaan lahayn aayaadkaasi. fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqaw innahu bima tacmaluuna basiir ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. دورك أيضا سورة هود اسكو حيكا هداد أخرضو أي تفسيرات كا أكتو بعد ليس أسباب تا إلى هي أكا قور رمي يلو توسناتو يدو إري إري يوكو من بان دين شيء إذن كانت يبقون غاري ككوات وفاستقم كما أمرت أي الاتباع إناد بدعة كل عناد توسناتد kalabaad waa waman taaba macak, inaad isku daydid muslimiinta inaad dugsatid. shaytaanku waraabuhu wuxuu cunaa buu nebigu yidhi adi'ba inamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alghaasiya. idan biya asaalixa, inaad isku daydid inaad ku noolaan kartid, dadka wanaagsan raacdi, meelaha wanaagsan fadhiisatid, meelaha fadhi ku dorarka iyo qurunka iskaga tegtid, masaajidda camirtid. maanta intan baa masaajid ku fadhidan oo ilaahay idin soo hagaajiyey. imisa agteenan tuban oo maqaaxiyuu ka sheekeynaya meelaan khayr lahayn. ka saddexaad aayaddu ka rab orantay waman taaba macak, toobada inaad badsatid iyo istikfaarta. nebi maxamed wuxuu leeyahay maalintii akhar min 70 mara aw 100 mara baan toobad keena. wa cadam ituqyaan, inaad xadgudbin, itibaac inaad ku dhaqanto, tasayub,
iyo quluwi midna inaad ku dhicin saynu.